Ben Kutsura'dakinin SMS'i yolladım ben Sevgili'ye. Sonra da vardı mantı. طبعا waxaa dareemi kartaa wejigeyga aniga marka dhibaato iga muuqato wejigeyga ka dareentaan asxaabteeda wejigeyga ka dareentaan caawa weli jimcaa lagu jiraa iisoo duceeya kulankeeni maanta. Horta naagta sooshaalku maanta stress imi gelinin inaan wada hadalnaan damcay kursiga wada hadalka markii aan soo fariistay oo ay ballan isiisay baa waxaa soo galay wiilkeygii dhalashada lahaa ilaahay ha ixifdiyo cabdiraxmaan. Waxaa waday ninkii iyo naagtii wada socda. Naagtu waa naag fiican, qofka bini'aadamka waxyaa laga sheegaa maxumo naag xun ma aha. Albaabka markii kasoo galanta qofta aan maqlay cabdiraxmaan iyo aniga qalbiyadayadu sibay kontakti u wada leeyihiin, cunugu orod buu soo jabsaday, labadaa lugood dhexdooda soo igaga jiro. Ana albaabka meesha aan taaganahay xitaa xilli aan soo orday ma ogi, sharciyuna sidaas ma ahana. Waxa waa ilmuu intu adiga kaaga imaana inaad sugtid, markaad aragti ilmaaga kugu soo orday xilli aad soo orodo dhulka fariisatay ma ogid, waa cabdiraxmaan. Ilaahow cabdiraxmaan, ilaahow cimrigiisa ii barakeen oo caqligiisa ii dhowr, oo ilaahow ii xifti meel kastoo joog, oo ilaahow diintiisa iyo akhlaaqdiisa ilaahayow ii xifti, ilaahow ii xifti, ilaahow ii xifti, ilaahow ii xifti, ilaahow waxaad cabdiraxmaan ka dhigtaa guriga u joogo gurigi Fircoon in nebi Muuse ku koray calayhi salaam, ilaah u iga dhig. Cabdiraxmaan qof aan cid la simi kara ma ahan. Alla cunugu qalbi wanaagsana, alla cunugu macaan badana, alla cunugu qalbi wanaagsana, alla cunugu qalbi wanaagsana, ilaah u ixifd. Cabdiraxmaan hadduu igu soo orday dee markaasaa kala garashadu markaasa iga tegaysaa oo waxba badan ma garanayo oo cabdiraxmaan baan xaqaaday oo halkan baan gashtay, dhabtaan ku fariisiyey, dharkii baan ka bixiyey, kabihii baan ka bixiyey, waa u labisay, walaalihiisa u ekeeyey. Waxaa calool xumad iga haysaa. Waxa waa Soomaaliyaad hadalkayga dhegaysta. Waxaa calool xumad iga haysaa. Waxa waa cabdiraxmaan markuu iyimi waxaa ku xigay cabdixaafid. Anu cabdiraxmaan u labisaya waxaa soo galay cabdixaafid. Ilaahay baan kugu dhashay walaalayaal, oo isii sheergaray ee la isoo duceeyay bilis ii duceeyay duca bisle igu kaalmeen. Waxaa soo galay cabdixaafid. Cabdixaafid hadduu yimi tartiib buu isagoo soo galday, waa nin weyn. Ilaahay baa weyne, waa 7 sano noqday. Tartiib buu usoo socday, wuu ii imaaday islaanti wadatay xataa isaga laftirkiisa islaam fiican waay, waa ii imaada. Hab buu isiiyey, cabaar buu igu dhegana. Cabaar ma iskuwada dhegeneen, waa xaafid. Cabaar ma aniga isaga isku dhegeneen, walaalkaa cabdiraxmaan hab siyaan dhahay. Isagu dee wax yar wuu dheeriya, wuu ka dheeriyahay cunugiisaan ugu solaan ma isoo gaaray camal. Dhibma lahanaan dhahay maamo waa ka weyn tahay, fiyaar ka wanta 5 sano ka waye, kana waa 2 jir, kana waa 7 jir. Calool xumo weynaa. Ilaahay casiisahayo, ilaahay casiisahayo, ilaahdan dacwo ku ahay, ilaahow cabdi shukur qalbigiisa isoo jeeda. Ilaahow dacwadan ku ahay, cabdi shukur qalbigiisa isoo jeeda. Cabdi shukur Salmaan cabdixaafid, cabdixaafid Suhayb cabdixaafid dhabteeda ku fariistay isaga laftirkiisa. Fanaanadii aan ka bixiyey, sirweelkii aan ka bixiyey, kabihii aan ka bixiyey, kaba cusub baa u geliyey. Cabdishakuur baa cabaarka bacdi yimi. Cabaarka bacdi haddii uu yimi
كال هويو ولالها دار او اك ان كو خير او كا بدلن ودي وهي ديز five minute into سنجوغن وحصو وعتنتي ناكتي نينكي با ودي عبد الرحمن وحا ودي نينك اي ناكتي اسقاو او هايستو عبد الحافي انه وحا ودي ناكت عبد الشكور انه وحا ودي نينك اسلام مركي با ناكتي وصو وعتنتي عنوك التليفون كو ايبو ديبا لدعي عنوك يالا لهبدا cunugii wuxuu bilaabay markii hore ninkaas sasabay wuxuu ku sasabay bal inuu funaanada keliya xataa walaalihiis uga ekaado oo funaanada gashto naagti markii eeda hadashay funaanada xataa waa siibay garantiisi uu isku reebay funaanada xataa waa siibay garanti ay usoo gelisay maxaa waay aniga daraad youtube ma ka iri cabdiraxmaan wuxuu jecel yahay faarbaha wiilasha iyo gabdhaha wada xiran karaan si anigu aan uga xumaado oo aniga ay igu bahdisho bay waxay ugu soo gelisay cabdiraxmaan garan gabar yar bay usoo gelisay garan gabdheed bay usoo gelisay استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم اوكي اوكي waxaanu aadnay toorti inaan cunug yaraa shamacyadii gelgeliyo oo telefoonku ma soo qaban karo fadhiga saaraya wuu dhacooya kale odagiya breeg gala soo waxta maayo daqiiqadan ku daraaya hadoona ku celna bis marka toortihii aan aadnay toortihii aan aadnay toortihii markaan aadnay oo toortihii shamici la suray oo aan rabno inaan jirno waa reerka waxa u weyn cabdixaafid waxa ku xiga waa cabdishakuur waxa ugu yar waa cabdiraxmaan aniguna reerka anaa mas-uul ka ah oday alxamdu lilaah ilaahay ka sokow maanta anaa hooyana u ah aabbana u ah walaalna u ah waalidna u ah ayeeyana u ah awowana u ah abootana u ah cabdixaafid dhinaca igu soo istaagay عبد الرحمن سلمان لنا عبد الرحمن سدس لنا عيو سوستاي عبد شكور ونديدة وهي نديدة إلا ناكتي أنا قدرت حتى فنانة دي ونو بحي ولا لا لو يسو دعاية يسو دعاية يسو دعاية وحاجرته عبد الرحمن مانت عبد الرحمن مانت نبر كل عيب oo cunugta yare reerka u ku dhufatay beri subax baan kasoo hadli doonaa dumar rabo inaan wax badan isku qaso sababtoo ah kala garashadeyda waxbaa ka khaldan farxad jawi farxadeed baan u tegay jugur murugo aan lasoo kulmin in badan oo aan qarinayo oo dhacday bay jirto murug iyo xanuun baan kasoo qaaday maanta inkastoo aan tallaalanahay xataa gacantaan saas aan u qaadi karin xoogaa ay xanuunayso isoo duceeya aada baan idin wada salaamayaa aadna waan idin wada jeclahay asxaabteyda quruxda badan bliis ii sii sheer gareeya maanta laba waxba waa la murugay saddex waxba waa la murugay cabdixaafid markaan isa soo raacno uu baanka isla soo kornay waa la murugo beri baan sheekadeyda kusoo dari doonaa cabdiraxmaanna waa la murgo markaan albaabka lasoo baxayna nabarkii ku dhacay baan la murgayo ay ku dhufteenoo beri baa sheekadeeda kusoo dari doonaa insha allah biidn illahi kariim ilaahay nabadadu igu gaarsii cabdishakuurna waa la murgayo markasta waa la murugsana bahalsaan ugu cunugaas ugu ahay ana aan hooyo u ahay oon u jeclahay naagtan haysataan iigu diraysana waa la murugsana laakiin kullu shay qayr haddii si kasta ay iigu dirto maalin buu xor noqon doonaa wuuna imaan doonaa insha allah bidnillahi alkarim aad baa idin jeclahay aadna waan idin wada salaamayaa haddii ay ka fursan weydana haddii ay ka fursan weydo
ما حد هو انا نسأليه صوته اه وحبذا بقية تغيير حبذا بقية تغيير اسكو داي انا يتهنتان مركي ان مروغي سنهاي او دباتو ان لصو كل ما وين ما هي قدي بعد تكرر الصو كل ما اذن واتكيسن كرين كهوي اهان مركي اركيسن ما هي قد عاي اعوذ بالله مش تارتين اعوذ بالله مش تارتين ما هي قد عاي وحبذا بدن او اذن كاتكيسن كرين مركي اركتت هوي نتاعي أتبني دي السلام يا أدو أدي وضع جعل حي يسو دعية إن إنتي أنتي داي إنت عسي إنك بضن والله مدواي هذا الله بضن إني قلت أجام أنتي دي يا شو فرحد بان أنا قو في ليه أو أتغي لكن شو فرحد ما نقون شو مروه نقضي لرشد إلمهيقا إن شاء الله يسوي ما أنت دهنا والله وينهاي وين هو يسوي ده ما أنت عاو كرجي جو حي ما الله بيت وانكي أو واحد من كرسي جاس عن كرسي حدي حلي جان شن ساعات هاي ما نسير بال النرجو حق رأي سكوب كشاع عديس كي ساكنة أنا فرحسن وحتى قراءة ما سميستك جاري واي واي والله ما لها تست سومر بالإيري إن كرون تست سومر كرون تست تيجي مع سومر أي منسترات كبل ما كلها أدريس كي قالوا ماي إن طلال كبل ما كلها إن هاوس أرتس كي قبل ما كلها استغلفت فيس أو الشقة دي ما أنت كفدي إن ما أنك الشقة كفدي العقم مليم مركو إن ما دام عن طلال قعدت وقعدت ما أنت عن كل شقين كريم أو القط إن ما تحنصنا أشقد أو سوقاتا إن لرشد المهوان لها إنت صدن وإيتالي هذا هو وذي لميي ميت كستي سيدي سيوان قبطي بلان كستي حلي قيدي بانتقي تان المهي وحن بسي هرمري بالساعات وحي بسي دياري إذن كان فيديو قدي سوق لي ماشي دي من عبار فدي كبعدني بلا آدم بانا وحقلو أنقبن كرم القرق مركان إمي شيء ماشي كما قادم وحنا مكرنين كرسي جالسين سكتور هذا أنا بسوق عاي مركي إيسو دعاية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من دوني كليب كأنه أنت سوسي دارا وقصي جار عاد بندين وذا جعل إن موشن بانا مركي إن موشن كأحي دتك إدريمو أو إيسو دعاية عاد بان وذا جعل مركي إن موشن كأحي قف كإدريمو أو إيجو دوي هذا كله marka dhibaatadu i haysato oo korkayga ka muuqato dhibaatada i haysata markay korkayga ka muuqato qofka i dareema dadko dhan way iga dhowya aad baan idin wada jeclahay aad baan idin wada jeclahay inta ii danqata aad baan u jeclahay inta ila faraxday aad baan u jeclahay inta cabdiraxmaan markasta usoo ducaysa cabdixaabdi cabsigu aad baan u jeclahay ilaahay wiilasheedi saddexda wax ii soo celiyo Peace and love.